bulshooyinka ku dhaqan degmada Gurceel iyo magaalada caasimadda Heerno Samreeb ayaa mahadnaq ballaaran u jeediyay dhalinyarada midow bulsho oo ah dhalin Soomaaliyeed oo si iskood ahna isku xilqaamay dhismaha laamiga isku xira Gurceel iyo Dhuusamareeb oo dhibaato fara badan ay ku qabeen dadka ku safraya iyo gaadiidkaba maadaama uu burbur xoogan ka muuqdo shacabka ayaa sidoo kale baaq u jeediyay musharrixiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda dalka ugu sarreysa sida madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya مدن محمد عبد الله فرماجو يرئيس وزارة حسن علي قير مدح وينها سومالي محمد عبد الله فرماجو يرئيس وزارة قبته ولي ما هينه ولكن وابلارين هي سيدا بصورة وكلا ملك سوى بربورة كجرة مرك أنا وحرجيني أن كل سجنين بلاها عماش بيش عالم كوكلا يأنا وحنا دسان يجون مدح وينها يسيد شعب كودي يوسك عشان يه أنا يجون وحد دسان وعرقنا إلا دولتي دحوس سومالي مرك بربورة كدي بلباتوين بدن سكيستين dhalinyaradaas oo wadada ka soo bilaabay degmada Gurceel kuna soo dhaw hadda caasimada maamul goboleedka Galmudug horan rabay inay u sii wadaan ilaa Soomaaliland ilaa ay intii laamigaas uu awalka laga soo bilaabay ilaa intaas inay sii dhisaan bay rabaan haddana markaas ka bacdi inay gadaal u sii laabtaan ma aha dhalinyaradan dhalinyaro kaliya laamiga inay u istaagto wax ka qabadkiisa waa dhalinyaro u taagan wax kasta oo halaysan oo baabaasan inay kor u soo qaadaan hadday tahay xarumaha dowladda burbursan hadday tahay iskoolada hadday tahay garoomada horey ulamaana socon barnaamijkaas dhowr jeer oo korana waxaan ka arkay social media laakiin wiiga hadda u dambeeyay ayaan xog rasmi ah aan raadiyay dhalinyarada hawshaas ku hawlan iyo shaqada haya runtii waa initiative aad u fiican oo qiimo badan oo soo daahay waana waxyaalaha lagu ogaan karo markay dadku ay rabaan inay deegaanada iyo dhulkooda magaraysa inay dhistaan astaamaha lagu garan karo waa maxaa yeelay intaan ognahayba burburkii intuu dhacay shaqooyinka noocan oo kale ma jirin dadkuna kuma baraarugsaneyn laakiin waxaa xaqiiqa ah inay jiraan local NGOs iyo dad saas oo kale taa inta badanna ma aha waxyaalaha dadka qalbigooda soo jiita laakiin gaadiidleyda ku safra wadada xiriirisa degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo la hadlaysan TV awalna dhibaatooyin fara badan ku qabay burburka laamiga ayaa sheegay in ay haatan dareemeen fudayd marka ay marayaan qaybaha ay dhiseen dhalinyaradu ama dadka rakaabka kulli xaruun badan baa ka fuqa markay marayaan meesha dhismaha uu marayo waana ku xisaabtanaa waa meel aan garanayno marka tallaabo kasta oo anaga lagu soo daran waan ku xisaabtanaa dad weynuhuna kala ducadiisu aad buu ugu ducaynayaa dadkaas wax u qabta marka waxaan leeyahay kuwa dabadaha jira iyo kuwa gudaha ku joogaba inta inay nagala qayb qaataan oo macnaha dhalinyarada sababishay in niyadda u dhisaan isa qalbiga ka jibi waayo qofka markii niyadda uu ka jabo wax ma qaban kar laakiin markuu dhiirigelin helo waa diyaar markaas marka aad idinkan ku mahadcelinayaa saa macnaha dhalinyarada niyadda ugu dhisaydiin dhalinyaradan oo ka soo jeeda deegaanada Galmudug iskoodna isku abaabulay ayaa hawshan dib u dayactirka laamiga ah bilaabay waxa ayna haatan dhiseen hal kilomitir iyo bar waxayna jeclaan lahaayeen inay helaan agab ku filan maadaama aysan haysanin cabdifataax yuusuf maxamuud saan TV degmada Gurceel